waxaa subaxnimadii hore saa ka soo gaaray magaalada Muqdisho taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin haatanna la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga. Saraakiilsa sare oo ka tirsan dhinaca ammaanka dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay imaatinka Fahad Yaasiin oo ay sheegeen inay diyaarad qaas ah saaka keentay garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Jimcihii lasoo dhaafay oo ay taariikhdu ahayd 17-kii bishan ayay ahayd markii diyaaradu la socday Fahad Yaasiin oo kasoo duushay dalka Turkiga laga celiyay dalka Jabuuti, isla markaana madaxtooyada Soomaaliya ay si kulul u cambaareysay dowladda Jabuuti oo ay sheegtay inay ka dambeysay xayiraadda Fahad Yaasiin. Inkastoo dowladda Jabuuti ay iyana iska fogeysay eedeynta uga timid madaxtooyada Soomaaliya, waxaa sidoo kale jiray inuu baaqday shirkii guddiga amniga qaranka ee lagu waday inuu dhaco 18-kii bishan, kaasoo uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Qorshuhuna ahaa inuu ka qayb galo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirkaasoo madaxtooyadu sheegtay in dib loo dhigay soona sheegi doonaan waqtigii uu dhici doono. Ugu dambeyntii, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan xilkiisa ahaa agaasimaha hay-adda NISA ku waayey arrinta la xidhiidha maqnaanshaha Ikraan Tahliil, waxaana taasi ay sababtay in khilaaf xoogan oo aan weli xal loo helin uu ka dhex taagan yahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet, iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees. Nasiib wanaagsan. Hadal. Oo hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 gees ama xidig 2/2 gees. Tayo, Telesom.